مدحونها جمهورية الصومالان مدن موسى بيح عبدي أي سو وين وقا قيب قاطي أولوها بلارن إي عاسمة دهرقيسا غشن كالاقاقا أرورون إيو كاسو إي هروق قلوها ديغان كعاسمة دوغو باقين ددوينها كوداقان مغالا مدحدة الصومالان إني أوكا عان سيدي عاسمة دا لوغن نديفين لها غشنكا مدحونها جمهورية الصومالان مدن موسى بيح عبدي أو أي وهليان حمنا كميدا قلوها وسيرة دا مدحت الدولت دا دحا إيا دولت دا هوسي عاسمة دا هرقيسا أيا دوينها كرقب غاطي أولوهان أو قدهان بسيدي دا دقمو إيا عاسمة دا هرقيسا أي كاكوبان تاي كسعودي وحانو مدحينوهو بلشو والبا دقمو دو دو كرقب غاطي أورورينتا إيا بسرينتا قشنكا لغا نديفين إيا عاسمة دا هرقيسا تاريغيادا مغالا دا إندو تاوان بلحتو دا إلغان داد كيغو آذي داوكو تحاي ودى دالا نظافة داد يهوات تنتيني تاريغ يدى مغالا دا إندو تاوان بلحتو دا إلغان داد كيغو آذي داوكو تحاي عرب سي الدولة دبل شوي توركوس تايتاي بنتين وي داد يهودي دا قشن كوردن تاريخ يدا كوبير جيدا حنا تملوا ويندي عرب سي الدولة دبل شوي توركوس تايتاي بنتين وي داد يهودي دا قشن كوردن تاريخ يدا كوبير جيدا حنا تملوا ويندي توكس طبا هرمود نغو كوبير توغي يو علين دي تعاد نيما كوما مولا دير تونوا إل دوك سيغاي إسهل غان داد كيغو أوو تاني يوحيشينا توكس طبا هرمود نغو كوبير توغي يو علين دي تعاد نيما كوما مولا دير تونوا إل دوك سيغاي إسهل غان داد كيغو أوو تاني يوحيشينا maanta ay bishu tahay 29 khamiis bilood dambaysa oo aan u asteysanay inay noqoto maalinta ololaha amnadiifinta caasimada waxa 8 degmo 6 subaxnimo ka bilaabmay olole balaaran oo magaalada lagu nadiifinayo oo soconaya subaxaas ka ay 6 uu bilaabmay ilaa galabta waxaan noo sharafay madaxweyne hadaan nahay dawladda hoose ee Hargeysa in adiga golahaagii wasiirada dhamaantiin aan la joogtaan oo waliba gacanta ula tagteen ina qashinkana la gurtaan tani waa dhirigelin weyn oo waxay dhirigelin u tahay shaqaalahayaga waxay dhirigelin u tahay dadweynaha reer Hargeysa ee u soo diyaar garoobay inay Hargeysa nadiifiyaan waxaanu idin ka mahadnaqnaa madaxweyne madaxweyne ololayaashan waxaan uga gol leenahay shirkadaha qashinka gura qashinka soo baxaya iyo intay qaadayaan way kala badan yihiin marka qashinku wuxuu ku dhamaadaa ama wadooyinka ama dooxyada ama meelaha la wada leeyahay yaraanta hadii waad garanaysaa dooxna quruxdu lahaa maanta xaaladiisu waa sidan dooxa qaybo kamid waanu nadiifino qashinka waan ka dhameynay qaybaha kale hareerna maanta ayaanu ku tala galay insha Allahu ta'ala inaanu meel nadiifa ka dhigno madaxweyne degmooyinku way ku tartamayaan qashin gurka sida ay ugu tartami doonaan cashuurta ay la soo baxaan in wax loogu qabto oo ay ku horumaraan ayay ugu tartamayaan waxaan rajaynaynaa galabta 4 galabnimo insha Allahu ta'ala inaanu aragno degmada xilkeedii gudatay ee ku guuleysatay inay qashinkii 180 ama 90 ama 100 inay iska nadiifiso madaxweyne bilicinta iyo qurxinta caasimadu madaxweynaha qaranku inuu nagala qayb qaataa waxay diraysaa fariin weyn shacabka reer Hargeysa waxaan filayaa markay maanta codkaaga maqlaan insha Allah saacadaha dambe inay noo soo bataan oo ay xoog nagu soo kordhiyaan si aan magaalada u nadiifiyo aad baan u hambalyeynaa ciidanka booliska ummadiina way doowtay shaqada qaranka u haysaan dad badan ma oga booliisku hawsha uu qabto
ولدي عندما ملترجع هانشرتي وهايستين وان كمل هانشري إن عندما أيهين عندما ملترجع قرن كيد عليه يارواها يمراكيب في تانجية ده وتاء سنة كي أما طول كسنة مرضي على الجرا أنت كلا دي أجرب جه لكن واحد هو شراء إذا ما الله يراها إذا ماذا أملكه قايبته سكير وتجه ودور نوعه وأفر إياه الله وترك الساعة القفر وشغل كتير واحد هو بارا نك بريس ك تبصر كشقية سيدا واحد هو شبريس كوقبته إنه لم يدهني أفرت السنة شقية ويا مالته وبروس وشقينا هو حلا متهاي لوان بعلمات ما دام أنا صاعد كرة مسكحة دي سرشقة كبعين حتى هدو بروسي عرض ثلاث شهور ترين وربا كنت هاجن ما حاوجيا أما أسكرها هذا طب لا أما كرها هذا أما شنها هذا نك بروس كي جوري جود جاي أكتيسة مرك ويرسل شقاق آخر على شقاقه بل قري درها هوا يرته حافظ إسلامي قاعد قاعد شيري قاعد حارة شيري قف كاسيس وهردة قف كابرويسكي وواجب صار إنه هو شاقره وحيلا كله سكر رايح درب برويسكا هول كله أياه وثالون عندما كلام تقول برويسكي هو حقل عدالة دي نك برويسكي إف ك يا آخرة دوا عدالة صارني آخرة شرنا توصل وكتير كره هذا بنوك متيسك كره دم بكستا أوضاع، أجر لقى قاضي، ومحكمة لقيه، عدال دوحة كبر عبنتها، أوقف كات دم بقوله دم بري هاي ينام دم برهين، قانك أو حاكمك قاضي يا، وقانك أو ساق وري قف كي إذا ما ذن بتجريها أمن جاها، أوقف كات ساق وري، وبرخاتك كمان، ما تشير قف كرا أود أوله، إنه ساق كرا نحق له. وضيع إسلانتيس كوريغا أو شقاقة كان عضي عيد كان وزير مقالي كانو نختارك إيا بريسك أو قرى أي أول داري إنا يقوفك وضيغا إيا إسلانتا عرورتا إيا أبهود واحد نحكي لي كرا وكوريغا وقالي كرا وأحواشو ذا خاص كان كارغادي كرا وبريس إيا نختار عدالة دال الرادين أيو عدالة كون مني هي عدالة بالربا عدالة بالربا محكمة كنا أشرة حاكم كيقف كقرط قاضية وحكمه عدايمها وصقره بارها استيش كشوجا أما كيس كأجل هذا باره دل خدم بقريه عدالة رصو قاضي وحاكم كحكمه ومدحونه سعه ونكي لقو دراوه هانين قرك أمارة خدم بكأجل ما قف لي oo dambigaas qaladii uu soo qoray ayay ninka ay baarihi halka ka soo bilaabay haakimki dambi male oo xeerariyo dambi male oo madaxweynaha dalka saaxay dambi male waxa soo dambi wuxuu saaray baarihi haddu inta xaq ah soo marsi cadaaladana waa ahlu jano khair shaqeeyay oo shar qaran ka qabtay brisku waa free inanka briska calaamada buruga ay qaran ka sita awood aanu ka lahayn buray waayo waxu leeyahay awood qofka bar halka uu joogo ku qabto qof kasta gaarigaaga dhig u dhigaya xabsiga iska dhaqaaq u dhaqaaqaya awooda hadii lagu siiyo maxaa adigana ku saaran awoodi qaraka taatay inaad bina aadmiga boqolkiiba 99 dambiilayaal ma hayo wadad wanaagsan ilaahay bina aadmiga fidr ku abuuray fidraduna waxa weey ilaahay bina aadmiga xaq hagaagsan runta sheeg qofa dulmi waxa dhicin qof fadilin bay bini aadmi inta badan ilaahay ku abuuray laakiin mid iyo laba qaldan balka warar hadii ninkii awooda la siiyo oo dadkii oo dhan ku ciqaabo nin baa qaldan qof baa qaldan kara ilmo yar oo ciyaal isku qaldan kara oday aan waxba arkeen baa qaldan kara islaan aan waxba aqoon baa qaldan kartaa oo hadaad qof xoogi lagu dhibe qaran ku lahaa awoodi hadaad ku isticmaasho oo tuqaan tuqayso oo caydo oo inta qabta jeer iska turto xageebad awooda ka keenaysa awoodi lagu aamiyay bas ku ciyaartay آخرنا وكو عذاب فين دبيلاته عرب تاضرنا قوم كلاك مقرنس عداد عدو البذو لكن هذا الحق وانا سنو استعماشه اهلو تشنونا واتاه افكنا عرب سنباك هاري سعقو لبادا سابلوس الحيال بلوسكو اوود هوشا اذن سارة دا كان ارتين اين تادنو شين اتصارن
ee buliska ka wada muuqata markuu afartan jir gaaray ninka buliska 12 shaqeeyo laba dhafar boo dalaba cirana waalay way ka muuqataa dhibto haya laakiin haddii dhibtaas sida wanaagsan u isticmaasho waxa laga yaabaa in fiya akhraba in ay cilwarsan ka hadho awoodana waalaydii bidii qurqurkeedo waa saarantii in fiya akhraba saa labada ilaahay waxaan kala jiraa noqotaan kuwa xagga wanaagsan u ciyaara dad badan baa ku jira oo afartan sano gudan sano shaqeeyo arwa qaano qaar labaatan sano sano shaqeeyo ku jira oo magac leh oo qarankooda u shaqeeyay oo u godoobay oo godobta lagu raadinayo iyaga ee loo geysanay qaranka nabad isku fadhido baayac mushtarada dhaadheer muu dhiseen meeyara xashiish muu ururiyeen jaamacadana lama galeen wasiirro gaari qurux badan ma kaxaysteen oo taay ma xidheen madaxweynena meelaha gacama ma taagtaageen intu halkaas soo taago haddaanay buliisku u godoobayn oonay u dhimireen oo daafacayn qaranka iyo ciidamada kale ammaan waxaan ka rabaa markaa oon ku dardaaraya awoodda la idin dhiibay ee nasiibka u yeelateen ee dhib iyo dheef iyo ajar iyo aakhiro ee cadaaba keeni karta inaad si wanaagsan iyo wadada wanaagsan martaan ilaa imika buliiska soomaaliland uu ka tilmaamay gobollada gobolka geeska afrika aanu degannahay dowlad yar aan ciidtaabar badan siinin raggii horo bilaabay rag waadaa u badan dhaawacii dagaalkii halgankii kasoo haray kuwa yaraa bilaabay iyagoo tabar waasan heri maanta qarankooda ku filaaday aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa waanu idin hambalyeenaynaa qarankiinuna wuu idin ogyahay waxaa tihiin dhibta qabtaana waa laydin ogyahay waxaan idinku dardaarayaa halkaa qarankii nooga sii haya madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland mudane muuse biix cabdi ayaa booqday xarunta birmadka ee ciidanka booliska jamhuuriyadda soomaaliland halkaasoo lagu soo bandhigayay maandooriyaha xashiishadda oo ciidamada ammaanka ee qaranka jamhuuriyadda soomaaliland ay gacanta ku soo dhigeen kadib howlgallo ballaadhan oo ay qaadeen. mahadnaqaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo saaka ka qayb qaadanayay maaragtay ololaha nadaafadda magaalada Hargeysa oo runtii iyo waxaan soo dhaweynayaa iyo maayirka iyo waftiga kale la socda wasiirada ah madaxweyne horta raalli ha naga ahaado qorshahanu kumu jirin halkan inaanu keenno waa qorshaheenii caadiga ahaa laakiin maadaama aanu hawl wadnoon meesha la soo maray waanu jiboonno waxaanu sinay war saaka hawsheedii dhiirigelin tahay inaynu wadnay innagoo shaqooyinkeenii caadiga ah inagu haysanaa oo haddaynu ciidankanahay
بوريس كشقوين أفريقيا لا تكسع سعره وهايستو لكن ما دام حشيشات دي أوبن نيل حلا يعني قبرني ومارك تيجي ضبط خشين كوجحنا وأفر بقول إياه تضادات متشاور وحنا يكون شجعان وودن كين ولا سخرامين كرتا أي واحد هنتي ما دام مدحون ساك هو شاب اللي أنا ودي ما يركي وسير لو ودي أي واحد بان استسرونا ومارك تي ومدحونا عيدك وحين تلاقيه تسارين يرجع له ساك ما قدروا وسير كريمة جودها هي نجا بالنسرين إنه وشقوين كين عادي قبل هاي السنة مدحون واحد عيدك رؤود ديار يهي إذا ما السومال الآن إبوليس ملك استي تشوغان تولك استي يقبل كستي واحد ودي ياريه شقوي كود عادي جاي واحد يسوي شقوي بدل هيا لكن يمك قرشهم تبر قوين تدراجسك كلا نوع نوع فرا بدل إلى قيم ويك قاتان وهبي كل بمدح وين حشد على قاتها لين تاي الله مدام السوق قاتان بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين مرحبًا جمهورية الصومال لان وزير هذا ورسام كجبل كان تليها بليس كمائر كان لما أنتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ساك كل هالكن إنك كوبل الصرين ما نحوي نروح هذي مكوبل الصرين علينا وأنك يكون شجني أرلا بالعرن ولا جذور تغيو مخدراتكم أيها الناس ودني لواشر أهران مقبلني لماذا أشرب مدوح وها وزارة وحبرشدة وزارة عافماتك وزارة الدينتية وقابتة يقرهم حنكو لهذا أيه مدب الشقين أيه الله إلى هذا أقرك الله تقال لك مخدراتك انت هسان مقابلني شلي يود بيسنا وحن نسوي يرني قدي وضيارة ويسحل قانتي وبليس كي يقود يدا نبت قليدي حافظها الله شقيسان أو ما دخلنا وقال يؤذيان أنت بيسقط شفته برنامج كم حوزنا بعشرة سنين كارك إني مكان كاس تعلى إشوانة ده ترسن قال كم حنا دور إن أولوه دورين وقارو إلى يوم مكان الحافظ أقل كيد وقارو كاس علماء تو بالصرين وإنك أولوه كلنا ودني عادي أتبعي محسن تيم ساك تعلكم تيجي نكون أتبعدين إنكم بليسك قيب وين با إمك عليك قاتل وحنقول هذا تراكس كم وحهد حيران كن يبقل بحيران هذا يسميال واللغو قبطين مخدرات النوعية كم جلسل لحدي بلودة قدل بيان لما انقو والله ده طلق وحيا لها قار قد واضيع بيسا حمري قوكرة لحيا الله باعتن كن يشارجة فضوية لا تكن كن دواد عيال الخيان والله قبطين لحدي بلودة قدل بيسي marka foostooyin loo rogo waa kun iyo dhowr boqol oo foosto Soomaaliland oo dhan marba wada saxraabin karaysa intani Soomaaliland oo dhan xashiishadan bil iyo googaba inoo wada saxinaysa marka imika xoog iyo dardargelin badan baa lagu wadaa waxaan doonaynaa marka inaan hoosna u daadajino xaafadaha meyrka ayaan doonayaa inaan sunnimo aan ka wada hadalay sida baasha u daadajinayno gudiyada hore nabadgelyada dawladaha hoose si fiican bay u dhisnaayeen dawladdu waxa doonayna marka inaanu baahshan nidaahno ilaa iyo aqalka inaan gaarsiino bulshada qorshaha la waan wadban umadiina weydowtay shaqada qaranka u haysaan dad badan ma oga bulshku hawsha uu qabto qoladii ciidamada militaryga ahaan jirtay waxay u haysteen waan kamid ahaan jiray in ciidamadu ay yihiin ciidamada militaryga ee qaranka Ilaaliye ee diyaaradaha iyo maraakiibta taangiyada wata ee sanadkii ama 12 sano mar dagaal gala inta kale diyaar garoob jira laakiin waxa uu jira ciidamo la yiraahdo ciidamada amniga qaybta security oo dhowr nooc ah oo 24 ka saacadood qofku uu shaqo ku jiro waxa hubaala ninka booliska 10 sano ka shaqeeya ee si dhab ah hawsha booliska uu qabtaa inuu la mid yahay 4 sano shaqeeyay waayo maalinta uu boolisku shaqeynayo waxay la mid tahay 2 maalmood maadaama aanu saacad qura maskaxdiisa shaqo ka baxay hatta haduu gurigiisa arinta la joogo dareen warba ku taagan maxaa ugu yar ama askari ha ahaado dabla ah ama korreel ha ahaado ama jan ha ahaade ninka booliska gurigu degay ee agtiisa marka u yartay shaqaaqa ka dhacda shaqaaqo
dalgariy daran haba yaratay xaafada islaayay gaari gaari jeeray gaari xoola jeeray qofkaasi isagoo hurda qofka buliiski waa waajib saaran inuu hawsha galo waxyaalaha kale soo koray ka daran buliiska hawl kale ayaa u taaloon ciidamada kale waa u oolin buliiska wuxuu galay cadaaladii ninka buliiski ifka iyo aakhiradaba cadaaladda saarnay aakhira janno toosan uu ku tagi karaa cadaabna uu ku mutaysan karaa dembi kasta oo dhaca oo gar laga qaadayo oo maxkamad la geeyo cadaaladdu waxay ka bilaabantaa oo qofkaa dembigu inuu dembiilo yahay iyo inaanu dembi lahayn go'aanka uu xaakimku qaadanayaa waa go'aanka uu soo qoray qofkii ciidamada nabadgelyada amniga ahaa ee uu qofkaa ka soo qoray waa markhaatigii koowaad ma jiro qof kaloo awood u leh inuu soo kala dhex galo odayo islaantiisa guriga oo shaqaaqa ka dhacday cid kale wasiir ma geli karo dhakhtarka iyo buliiska oo qura ayaa awoodaaray inay qofka odayga iyo islaanta caruurta iyo aabahood wax dhex geli kara oo guriga uu geli kara oo axwaashooda khaaskaa ka garqaadi kara waa buliis iyo dhakhtar cadaaladdaa la raadinayo ee dadkoo dhami leeyahay cadaalad baa la rabaa cadaalad baa la rabaa maxkamad kana jira xaakimka iyo qofka garta qaadaya waxa koow u ah cadaymaha uu soo qoro baaraha isteeshanka jooga ama kiiskaa galay hadduu baaruhu dalka dembi geliyo cadaalad darro soo qaado uu xaakimku xukumo oo madaxweynuhu saxiixo oo ninkii lagu dilo wuxuu ahaa nin qaranka maaratay dembi ka galaama qof dilay oo dembigaas qaladii uu soo qoray ayay ninka baarihii halkaa ka soo bilaabay xaakimkii dembi ma leh oo xeraaliyaagu dembi ma leh oo madaxweynihii dalka saxay dembi ma leh waxaasoo dembi wuxuu saaray baarihii hadduu intaa xaqa soo maro si cadaaladana waa ahlu jaano khayr shaqeeyey oo shar qaranka qabtay buliisku waa furi inanka buliiska calaamada buluuga ayaa qaranka sita awood aanu ninka lahayn buu leeyahay waayo wuxuu leeyahay awoodu qofka bar halkaa u jooga ku qabto qof kasta gaarigaaga dhig uu dhigaya xabsigaaskee dhaqaaq uu dhaqaaqaya awoodda haddii lagu siiyo maxaa adigana ku saaran awooddii qarankaad seetaaye inaad bini aadmiga boqolkiiba sagaashan iyo sagaal dambiilayaal maahay waa dad wanaagsan ilaahay bini aadmiga fidr uu ku abuuray fidraduna waxa weeye ilaahay bini aadmiga xagga hagaagsan runta sheeg qofa dulmin waxa dhicin qofa dilin bay bini aadmiga inta badan ilaahay ku abuuray laakiin mid iyo laba qaldan bal ka warran haddii ninkii awooddaa la siiyay uu dadkii o dhan ku ciqaabo nin baa qaldan qof baa qaldami kara ilma yaro ciyaal iskuula qaldami kara oday aan waxba arkayn baa qaldami kara islaan aan waxba aqoon baa qaldami karta oo haddaad qofa xooggii lagu dhibe qaran kulahaa awooddii haddaad ku isticmaasho ood tuqaan tuqayso ood caydo ood inta qabata jeelka iskaga tuurato xageebaad awooddaa ka keenaysa awooddii lagu aamiyay baad ku ciyaartay aakhirina waa kuu cadaabi kara dambiilaa tahay cidhibtaaduna ubadkaa ka muuqanaysa haddaad cid dulmido laakiin haddaad xagga wanaagsan u isticmaasho ehlu jannada waa tahay ifkana cidhibsan baa ka hadhaysa ogow labadaasaa buliiska dhex yaala buliiska awood hawsha idin saaray dadka dheertiin ee intaad nooshii idin saaran ee buliiska ka wada muuqata markuu afartan jir gaaro ninka buliisku shan iyo toban shaqeeyo laba dhafoorba way daloola cirana waaley way ka muuqataa dhibtu haya laakiin haddaad dhibtaas sida wanaagsan u isticmaasho waxaa laga yaabaa if iyo akhiraba inay cid wanaagsan ka hadho awooddaana waaleedihi middi qurqurkeedna waa saarantihin if iyo akhiraba sidaa labada ilaahay waxaan kala jira noqotaan kuwa xagga wanaagsan u ciira dad badan baad ku jira oo afartan sano kusan sano shaqeynaya anigu aqaano qaar labaatan sano kusan sano shaqeynaya ku jira oo magac leh oo qarankooda u shaqeeyey oo u godaboobay oo godobta lagu raadinaya iyaga ee loo geysanaya qaranka nabadiis ku fadhido baayac mushtara daran dhaadheer muu dhiseen meeyaro xashiish muu ururiyeen jaamacadana lama galeen wasiiro gaari qurux badan ma kaxaysteen oo taay ma xidheen madaxweynena meelaha gacama ma taagtaageen intu halkaa soo taago haddaanay buliisku u godaboobayn oonay u dhimanayn oo daafacayn qaranka iyo ciidamada kale amaan waxaan ka rabaa markaa oon ku dardaarayaa awooddaa laydin dhiibay ee nasiibka u yeelateen
ادب يا داف يا اشر يا اخر عذاب كنكتا انا تصور اصلا يودور اصلا مرتان الى مكا بريك الصومال لان وكتب عليه قبله قبل كان جالس يفكر دين هاي دوره ديار عن عتابر بلان سينين رجع رب العالمين وداع وبدان راوي عيد قال كي هل كان كيكا صهري كو يراب بلعبي يقول تبرو اصلا هيري ما انت قرن كود كفر العظيم هذه البنت كبو قادرين اياه وانو ذا حبريانا قرن كينو ويدنو بيه وحاتين لبتا قبتانو والدنو بيه وحان تكون درداريا هل كان قرن كينو قصي هيا لبت قرد اينو الى عليا عدالة دانا الى عليا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.